أبقال ماشان وسود الدلوم هروس عقلال وسعلو ما كرو دولدي سومالي سيدي قالدي أمسوم أما مريكنا توقع ورماشان عدو جو كالي إلي سوقل الله الرحمن الرحيم قلبو ناكسن وإلهي مهديس إنان قلبت قوابو أنكو كلان سنة أنكو إنتان لن وحانا ليري نجيدو بوحا محاليري أقروا قوضا وحانا ميسينا قلبت إني قرنو قوضو قلبت وقلبت منتانين تا وقلبت من نمضا وقلبت دات اسمه رتاة أو إسل آي إس هلان وحن رجينا يا إن وحن رجينا يا ما أنت كلن كانوا إنه أساس النقطة عرب تركي الشباب إيو مدينتي إيو من نمدي دت كديجان كديجان أو قدومي على جيت شيء جاي دت كانوا واسكوميت وأنا اسكو سامي مركل فيريو سياسة الصومالي إسام قيب سك الصوماليا لحدن يكو حلواني وذليهن haddaysan wax isugu darsanayn ay wax wada laheen miya wax la isugu dari laha inay walaalayeen oo ay waajib tahay in ay shaqo hortaalo oo culays hor yaala ay wada qabtaan oo cadaw hor yaala oo ayaga u mideysan inay u midoobaan wax la qarinay ma dalka Soomaaliya states ah loo kala baxay Soomaaliland mar hore go'day ayadana maamul dhisatay ayada horumarteeda ka shaqeysata ayada amaankeeda ka shaqeysata deegaankeeda ayada xoreysatay manin inteena ka tirsana meeshaas togo maamula annaga ma u hagaajin maami Soomaa u hagaajis ma duuyo gurmata u hagaajis soo ayagu wax ma qabsan marka ayaguna waxbay gartaan oo dantoodu waa gartaan anaguna daqmaan dantoodu garan miyana أنت بنتلنا إذا كلا دريسة مال دو دكدة أفريقيا أقوينا لقد نسا دولدن وما دشين ششين وما دشين عد كل ما جاء أي قاعد دستي هرو مرة كسع ذا أنت نقرح يقح كسع ذا مداوى وحلا سكو في رسالة أنا جي أيقوم يسكو قرش أنا سو بين هذا مال مود الدقوة دل وذا لمني وهي أنا وأنا هو سينا أيقو أكريا أو أيقون قبل دولدن باور وذا قبلها إنه أي أدم ليس دكس دبدي سمرك لفيري سو دقون ما والله وبالله تالله قف عن هوية هينو صومال لوقو ميسانو سجر الدون كمركة دقال كدعو داتك قوليسا شروع دو دجية داتك لوقو قوليسانا شروع دو دجية ساقاشي كو دي هوية دالكم قوليسانو شرعيقي واحد دجية نمكي لقا قوليستي نمكي قوليسانا والوقو دول دجية سو دقوني وما شباب كان ميشان جوغاني صومال لان كي يميدو قودان ليا كينا إذي كما كينا نمكو كوسو دقانا ناقين واكفرتي قريين واكاقاتي lacagteena waa ka qaatay waan laay asoo islaana ma ugu soo gudana soo doqnimo ma wax kasta oo doqnimo horta wii hoos yaalin hadda meeshaana la jooga marka tiraasac dagaal gal aniga dhul uga maqno kulee war hadduu dhul ka maqnay walaalka uu ka maqan yahay nimankan shababka haday inta joogana talaalkooda joogan waa kugu soo fidaa oo kama joogsanahay dudublaad arkaysa waxa leedahay warkaale dagaalka soo gal wuxuu ku leeyahay ii sheega aniga wali deegaankayga lama soo gaar war si lagu gaaro kaale kan inuu gaaro rabo ku gaarsii kaalmay lagu ma karo abgaal meeshaan uu soo dildilo ma hor u soo gadaal u soo lagu ma karo dawladda Soomaaliya sidii gaaladii Amisom ama Mareykanka tuuge war meeshaan cadu joog kaale ila soo gal ma subbala ciidankan weel lama yeeli karo waxaa soo dhan hooyi aabo doqonimo hawiya ah ama madaxweyne ahaado ama mid state ha ahaado ama governor ha ahaado ama taliye ciidan ahaado dalkii anaga madaxweyne ka taliye ciidanka anaga ka balaayadu anaga in haysata hal habana ma qabo kana soo doqonimo ma war dagaalku hadda aad u socotiin waa dagaal xaq ah horta qof uu shaki uga jiro ma jiro saddex arrimood oo dagaal leh xan waa leh xabaal waa leh xaraarsiman waa leh labada dambe waa gar qofku inuu la xabaalo waa gar in la xaraarsimo waa gar laakiin in la xanto lagu xanto waa fulay waa cararay waa ceeb soo ma ninkii meeshaan inuu ka cararay horta guriga habarisa joogo habadahan aad haysataan ninna waa ka kitibtaa ninna meesha ugu tala galo dhinac ka mara ninna fulanima darteed qoraga la qaadi waayo soo ma horta ninkii ilaahay fulay idinkama dhigo oo ilaahay xabaddu idinkama keentisiiyo
oo ilaahay idama baal marsiyo oo mid daridan bal la hela laakiin urkola la raba urkola ugaarta doqonnimadu nin doqon u dab idii mashiida waa idii ka dambiyaa doqonnimada istaalo isqabqabka reehebel iyo reehebel maanta meel iska dhiga meel iska dhiga maanta anaga waxaan rabnaa meeshan as as dad awl kala maqnaad maanta midaynaysiin inta kale inay ku soo biirto aan rajaynayaa dadka aan wax ka sheegayo inaan nacbaahay maahan dhalin aan u raadinayo maahan waa caraado waxaan rabnaa cadowgan waa iska dul qaadi karnaa inaan u midowno waqtina aan lumin gacmo wada jiray wax ku gooyaane wixii nin dhiba maxaa la yidhi tool ma dhibaan warnimankan haddii xawaalo goonu dhibo ceyr goonu dhibo sacad goonu dhibo salaamaan goonu dhibo abgaal goonu dhibo haddaan isku tagno maana dhibi karaa dowladdii soomaaliyeed oo afrika oo dhan uga awood badnaada inta isku taagnayn ridna sooma daanyarta ma wadka ma anaga iskaana dhici karta wixii noogu dhex jirtaa wallaahi waa doqonnimo tahayna guulaan idiin rajaynayaa waxaan rajaynayaa maanta wixii ka dambeeya nimankaa shalay ayagaa noo midaysnaa jiray annagaa qoqobnaa jiray waa qabiilaysnaynay waa qaybsanaynay soo maanta waxaas god ku ridi mayno balan ilaahay ma tah kuwaan wallaahi billaahi tallaah haddaad hal mar u dhaqaaqdiin inay wuftiina keliya buubinaysee bini aadamkana ilaahay ilaahay ummaddii wada jirto wax usii oo guul siiya annaga xawaala lagu soo celiyo libaaxa nin geed ku jira nina dab intuu ku agshidow qiiqiisu ku soo baxshaa nina waa la diraa habar gidir iyo xawaala dabku intuu shiday oo libaaxii soo baxshee habar gidir murusaal rabaa inay la diraan annaguna hadda shib ma lihin yaa annaguna hadda shib ma lihin meeshaas waxaa rabnaa hadday inta xabadu ka soo dhacdeen in loo wada rido inta hadday ka soo dhacdeen in loo wada rido hadday inta ka soo dhacdeen in loo wada rido maanta wixii ka dambeeya waqti lumis ma jiro cadowgana haddaanu adkaysanno oon geesinimo iska baarno ragga ilaahay naga dhiga laba lafoodna asagu ma lahan annaguna hal laf ma lihine hal nafaan wada leenaha annagaana xaq u taagane ilaahayda garansiiyo khayraanu isku ognahay reer goobood waxaan leh nasiibaad leedihiin makaa laga soo qaxay soo madiina looma soo qaxin aas-aaskii islaamka sooma noqon guulo hadday meeshaan ka timaado idinkaa guushaas aasaas u ah geedkii lagu midoobay ilaahay meeshaan allaha ka dhigo hal qof oo dadka deegaankan yimaaday saas ilxun ugu fiirin karta wallahi inaysan jirin la ogolaanin haddii haddaba la ogolaanayo ama waxaas la samaynayo haddaba kuu dhaani maha dhagaray ka runtee dadkan walaalayaan la sirina meeshay ka yimaadeen ha u noqdaan yaa sugu may sooma nima cadowgiina waa nimankaas shayaadiiminta oo kulligiin dhiiggiina xalaalaystay horta kaas meel iska saara kadib maahano doqonnimadii shalay jirtana maanta laga gudbi dadka yimidna waxaan leeyahay idinkoo qable oo isku kalsoon oo aaminsan dalkiinnii deegaankii inaad joogsataan meeshaan dega kana dagaala wax dareen ha ku joogina waana mahadsantihiin.